xilibanad Ilhan Umar ayaa dibana u noqotay dadka cadaanimada la weyntaa ee dalka Mareykanka. Xilibanad Ilhan Umar waxa ay hadda wajahaysaa toddobaad kale oo aad u adag, isla markaana ay hadalhayso warbaahinta dalka Mareykanka. Toddobaadkan golaha Kongareeska ee aqalka gobolka Alabama ee dalka Mareykanka ayaa meel mariyay qaraar ay doonayaan in ay u gudbiyaan baarlamaanka Mareykanka, kaas oo ku baaqay in Ilhan Umar laga saaro baarlamaanka Mareykanka. Musharax u taagan xilibaanka sanadka Mareykanka ee gobolka Alabama, Roy Mori, ayaa arbacadii shalay ahayd bartiisa Twitter-ka ku weeraray xilibanad Ilhan Umar kadib markii uu ku yiri ku laabo halkii aad asal ahaan ka timid oo la jeedo Soomaaliya. Ninkan oo 72 jir ah ayaa soo ahaa garsoore maxkamadeed, waxa uu ka falceliyay jawaabta Ilhan Umar ka bixisay go'aankii baarlamaanka gobolka Alabama. Ilhan ayaa sheegtay in dadka gobolka ay matasho ee Minnesota ku doorteen 78% codadka ay dhiibteen, isla markaana si dimuqraadi ah lagu doortay. Waxa ay xubnaha gobolka Alabama ku tilmaantay kuwa maskax xaruureed leh. Hadalkaas ayaa ka caraysiiyay musharraxa aqalka sanadka Mareykanka ee gobolka Alabama, Roy Mori. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hadalkan oo kale horay ugu yiri Ilhan Umar, waxaase inta badan dadka Mareykanka uga jawaabeen, Ilhan waxa ay muwaadin Mareykan ahayd 17 sanadood ka hor inta aanay xaaskaagu noqonin muwaadinad Mareykan ah. Dagaalka Ilhan Umar, Trump iyo xisbiga Jamhuuriga ee dhamaan inta cunsuriyinta ayaa sii xoogaystay markii Ilhan Umar laga mamnuucay inay booqato Israa'il. Ilhan Umar iyo Rashida Tlaib oo reer Falastiin ku jira baarlamaanka Mareykanka ayaa go'aansaday inay bishan Agoosto booqasho ku tagaan dalka Mareykanka, laakiin madaxweyne Trump ayaa amar ku bixiyay in aanay labadooduba tagin dalka Mareykanka, maamulka Israa'il. Ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo 17-ka bisha soo socota ee September wajahaya doorasho adag ayuu Donald Trump kula taliyay in labada gabdhoodba u diido dalka Israa'il, taas oo Benjamin Netanyahu toos u qaatay. Laakiin dhaleecayn fara badan ayuu kala kulmay gudaha Israa'il iyo waliba Yuhuudda ku nool Mareykanka oo iyaguna awood fara badan leh, waxaana ay ku tilmaameen in Netanyahu uu noqday gacanta midig ee Donald Trump, isla markaana uusan u qalmin qayimka Israa'il, taas oo saameyn ku yeelan karta doorashada bisha soo socota 17-keeda ka dhacaysa Israa'il ee lagu doonayo in meesha looga saaro Benjamin Netanyahu oo muddo 5 jeer ku dhow ra'iisul wasaare ka noqday maamulka Israa'il.